inay dad inaysan muslim ahayn waxaad ku garanaysaa aysan muslimiin sax ahayn waxaad ku garan in ay kuwoodi dhaawac ahaayeen soo gurteen markii ay isbitaal la u waayeen malaha wax say wax u qaadaan waayeen inay dhaawac tirayaan oo ay deedna intay god weyn saas u xaqaan lugihii oo banaanka yaalay intay saas ugu rogaan ay ka tagayaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuwaas wali dhex socota waqtigoodu uu soo gabagaboobay inay u soo noqdaan shacabkooda intaysan shacabka iyo aabahood iyo hooyadood horta u soo noqonin ilaahay u soo noqdaan halis bay galeen waxay ku jiraan waa xaraam muslimiin bay leenayaan khawaarij bay noqdeen oo caqiidadoodu waa fasid caqiida fasid ay rumaysan yihiin si marka ay dad caadi u noqdaan waraabanimada uga soo baxaan horta bal ilaahay u soo noqdaan kadibna bulshadoodii ha ku soo laabtaan aabahood iyo hooyadood ha ka soo bilaabeen iyo xaasaskoodii xukuumaddu way soo dhaweynaysaa sida hadda kuwa ka yimaada bal soo dhaweeyo waa la soo dhaweynayaa colaadda naga dhexaysaay maaha asaga shaqsiga maaha laakiin waa markuu khawaarijta ka mid yahay hadduu khawaarijta ka soo baxo walaalkan uu noqonaya marka waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina kusoo dhawaada kuwaas xataa si fiican idinma aasayaan marka iskaga soo noqda waxaa naga go'an dalkan in laga xoreeyo nimankaas insha allah waana alxoroobiya waqtiga dhadhankii iyo carabtii xorriyadana waa noo muuqataa